ciyaartooyda gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlay garoonka kubadda cagta LMC ee magaalada Burco ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeeray wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo sheegtay in wareeg kubadda cagta oo gobollada dalka looga furi doono magaalada Hargeysa aanay ka soo qayb galayn ciyaartooyda ka socota gobolka Togdheer, iyagoo wax laga xumaado ku tilmaamay in kooxaha 28 ka midi yihiin magaalada Hargeysa halka 4 kalena wasaaradda ciyaaruhu u qaybisay gobollada Somaliland. Ciyaartooydan ayaa madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay inuu wax ka qabto cadaalad darro ay sheegeen inay wado wasaaradda ciyaaruhu. Lama arag lamana maqal xiriir dhan oo heer qaran matalaya oo loo sameeyey gobol keliya ama gobolka Hargeysa naadiyada ka ciyaara ay samaysteen. Horta xiriirkaasi inuu xaaraan yahay waxay idin cadaynaysaa dhawaaq ay kaga dhawaaqeen Hargeysa oo ahaayo yidhi 28 naadi ayaa Hargeysa matalaya, gobolladii kalena hal hal naadi baa matalaya. Sida ay ku saleeyeen waa xaaraan magdaca. Haddii la doonayo in Soomaaliland la wada leeyahay la helo xiriirka xaaraanta ah ee Hargeysa jooga ee naadiyada Hargeysa ay samaysteen, waa in la kala diraa, waa in xiriir loo siman yahay oo min ilaa low yacdo ilaa min laasqoray inanka jooga matala waa in kaa la sameeyaa. Annagu haddaanu nahay dhallinyarada gobollada bariga Jamhuuriyadda Soomaaliland, xiriirka xaaraanta ah wasaaradda waxaan ku yidhi fadhiidka waanu ka tashanaynaa. Ma geysa Burco hal naadi cawragafa amaba ma geysa baan leeyahay, waa caasimad ku-xigeenka baan leeyahay. Hargeysa waxay na xasuusisaa wixii aanu ahayn iyo waxaanu maanta nahay. Gobollada bari maanta waxay istaagi doonaano ay la go'aan noqon doonaan sida ninkaa kuuriyada haystee ummaddiisa ku yidhi xataa uma labisan kartaa sida reer galbeed. Hargeysa annaga waa noo galbeedo, waxaanu gaari doonaa inaan macsideeda loo labisan. War Burco haddii ay shalay aamusnayd, haddii ay shalay dul qaadanaysay, maanta way toostay. Waxaanay ku toosaysaa danteeda, danteedana ayaan lagu ceesan. Dowladda marka laga yimaado dee macaa shirkadihii baa noqday iminka Hargeysa. Telesonde waan isticmaalaayo waad kuun, waxaan ummad meesha tobanna way isticmaashaa. War Burco sistamka ay tiri Hargeysaan 28 kooxood ka samaynayaayoan hawsheeda gelaya, Burcana hadday kooxi u tagto ay taado war shidaalka naga bixi fiisid baan nahaye laga sii jeesanayo. Kaadhadkeedaan ugu geyn doona xafiisyadeeda iyaduna hayso. Qasama billaahi alcadiim, Burco noqon mayso meel codka loo soo doonto. Haddii shalay loo soo dooran jiray noqon mayso. War ama garaad yeelo Hargeysay oo gobollada kala dareen ama gundoqo oo gees uga baxmada. Anagu diiday xiriirkii hore horta gabi ahaanba waanu qaadacnay. Tan Soomaaliland baa lagaga dhawaaqay, waxaana maanta la yidhi kuma jirto Soomaaliland soo maaha. Wasiirka afkiisi buu ku hadlay, waxaan leenahay wasiirka Hargeysa wasiir u tahay, Burco wasiir uma tihid, Burco wasiir uma tihid, gobollada barigana wasiir uma tihid. Haddii aad sidaa wax ka bedeli weydana waa la kala baxaya. Anagu warkayga halkaas aan ku cadaynayna waa la kala baxaya. Anagu sida dadka qaar ma nihin. Madaxweyne, marka 30 jirka ahayd waxaad ka dagaalantahay, aad qoriga u qaadatay, waa cadaalad darrada xamarka carrinaysa. Madaxweyne, cadaalad darradii xamar aynu kaga carrinay shalayso ay maanta Hargeysa u gudubtay oo maantana annaguna Hargeysa aanu ku carrinayno. Madaxweyne, koobkan gobollada bariga Jamhuuriyadda Soomaaliland u dhacaya laascaanoodna waanu ku qabanayna. Madaxweyne, wixii galbeedana toodii halkooda ku qabsadaan. Madaxweyne, iyo boorama iyo wixii ka sheegaa ku qabsadaan. Ragga madaxda u ah Soomaaliland ilaa madaxweyne ilaa iyo wasiirada, su-aashaan weydiinaya waxa weeye ma qalad baa in meel Hargeysa ka baxsan dhalinyarta Soomaaliland ku dhalataa? Ma qalad baa? Anigu wareeg baanu laascaanood ka furanaynaa. Dee wareegga 4 kooxood ee laascaanood iyo 4 kooxood ee ciyaarigaaba iyo 4 furcaa balse mid heli xiliga isgeliyo dabal wareeggaana la tabantaa. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalintii shalay maamulka degmada Burco si sidaa la mid ah wasaaradda ciyaaraha ku eedeeyeen in wareegga Hargeysa ka furmaaya dhex aanay u ahayn gobollada dalku. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.